allaha u naxariistay sheekh cusmaan sheekh cumar sheekh daa'uud culusow waxa uu ku dhashay degmada ceeldheer oo ka tirsan gobolka galguduud sheekha waxa uu ka soo jeedaa qoys aad loogu xushmeeyey diinta una go'ay barashada diinta iyo in ay bulshada gaarsiiyaan sannadii 1942 ayuu sheekh cusmaan xidig waxa uu ku dhashay degmada ceeldheer yaraantiisii ayuu qur-aanka kariimka ahay waxa uu ku bartay gurigii uu ku dhashay iyo degmadii uu deganaa oo ahayd ceeldheer sida la xusay barashada qur-aanka kariimka ah 1944 qur-aanka cadadiisa ah ayuu bartay markii ay da'diisu ahayd 10 sano jir oo ku beegneyd 1920 rabbi hawna xariistay sheekh cusmaan xidig ayaa 10 sano jirkiisii oo ku aadanayd 1903 waxa uu bilaabay in uu gudo galo barashada diinta islaamka qaybaha ka dhiman cilmigiisa maadaama uu bartay 414 qur-aanka cadadiisa ah waxa uuna ku biiray dhallinyaro xer ah oo markaasi wax ka baranaysay masjidka ugu weyn degmada ceeldheer kaas oo uu sheekh ka ahaa adeerkii rabbi hawl naxariistay sheekh cabdulaahi sheekh daa'uud culusow halkaasi ayuu sheekh cusmaan xidig waxa uu ka bilaabay in uu gudo galo cilmiga barashada diinta qaybahooda kala duwan sannadii 1960 ayuu sheekh cusmaan xidig waxa uu u soo wareegay magaalada muqdisho si uu horay ugu sii raacdo qaybaha ka dhiman cilmigiisa oo barashada diinta islaamka keliya uu ku koobnaa sheekh cusmaan xidig ayaa sida la xusay waxa uu xiriir la sameeyey islamarkaasna uu ka tacliin qaatay culimmo waaweyn kuwaasi oo muqdisho laga yaqaanay sheekh xuseen cadde sheekh cabdiraxmaan dhuub sheekh abba iyo culimmo kale oo aada u fara badan dhammaantoodna ahaa culimmo diinta islaamka barashadeeda meel sare ka gaaray muddo kadib ayuu sheekh cusmaan xidig rabbi hawl naxariistay oo ku guda jiray safarkiisii dheeraa ee barashada diinta islaamka waxa uu u wareegay gobollada koonfureed ee soomaaliya waxaana uu tegay degmada baar dheere oo ka tirsan gobolka gedo halkaasi oo uu ka bilaabay barashada cilmiga loo yaqaano fiqiga sheekh cusmaan xidig ayaa waxa uu ku guda jiray noloshiisii oo dhan inta ugu badneed in uu barto diinta islaamka iyo sidii uu u fidin lahaa allaha u naxariistee sheekh cusmaan sheekh cumar sheekh daa'uud culusow ayaa bilaabay fidinta diinta islaamka kadib markii uu bartay barashada qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista iyo qaybaha kale ee diinta islaamka culuntooda la xiriira waxaana u suurto gashay intii uu noolaa in uu degmada ceeldheer oo ka tirsan gobolka galgaduud uu ka furo xarun diimeed aad u weyn taas oo gobollada dalka soomaaliya oo dhanba looga yimaado barashada diinta islaamka iyo qaybaheeda kala duwan oo dhinaca cilmiga ah sheekh cusmaan xidig allaha u naxariistay ayaa ku geeriyooday magaalada muqdisho waxaana ay bulshada soomaaliyeed ay ku xusuusan doonaan fidinta diinta islaamka iyo sidii uu markastaba ugu taagnaa in cilmiga barashada diinta islaamka la hormariyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun cabdulaahi kulmiye warbaahinta qaranka muqdisho